dowladda masar ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobey waxay ka codsatay wadaxaajoodka saddex geesoodka ee ku saabsan biyo xidheenka itoobiya ay dhisayso ee webiga nail inay soo farageliso laga bilaabo toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa saddexda dal u socday wadaxaajood dhinaca muuqaal aragga foga oo u dhexeeyey guddiyada farsamada ee arrintaasi loo saaray iyadoo ay dalalku sheegeen wada hadalladaasi inay si fiican u socdaan islamarkaasina ay meel fiican marayaan oo wax badan ay isku afkarteen ayaa haddana dawladda masar waxay sheegtay in arrimihii muhiimka ahaa ee lagu heshiin waaye ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee qaramada midoobey masar intii aanay cabashadeeda si rasmiya ugu gudbin qarammada midoobey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka itoobiya waxau warbaahinta waddankaasi itoobiya uu toddobaadkii hore u sheegay in dowladda masar aanay diyaar u ahayn wada hadal wax walba lagu dhammeeyo si loo soo afjaro muranka ku saabsan biyo xidheenka waxaana uu sheegay in dowlada masar ay doonayso in itoobiya ay saarto cadaadis siyaasadeed marwada xaajoodka ayay qayb ka yihiin marna beesha caalamka oo ugu horeeyo golaha ammaanka ayaa ay murankani ku saabsan biyoxidheenka u gudbinayaan ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee itoobiya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka masar maalintii shalay ahayd waxay ka hadashay sababta masar ku kaliftay in golaha ammaanka ay u gudbiyaan cabashadooda go-aankani ayaa dowladda masar waxa ay ku sheegtay in dowladda itoobiya ay ku kaliftay kadib markii arrimo muhiima oo ku saabsan wadaxaajoodka laysla meel dhigi kari waayey sidoo kale maalintii salaasada ayaa dowladda itoobiya waxay sheegtay in masar mowqafkeeda madaxadayga ay ku taagan tahay oo caqabadu ku noqonaya wadaxaajoodka haatan u dhexeeya labadaasi dowladood waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka itoobiya ay masar ku eedaysay inay doonayso biyaha webiga nail inay keligeed isticmaasho dowladda itoobiya sidoo kale waxay sheegtay in kulanka wadaxaajoodka ee saddex geesoodka ee ugu dambeeyey ay ku soo bandhigeen qorshayaashooda ku aadan biyo xidheenkan iyo sidoo kale sidii loo maahayn lahaa mashruuca biyahaasi la xidhayo halka wadaxaajoodkani heshiis lagu soo afmeeri lahaa waxay dowladda masar ay caddaysatay inay magaca itoobiya ay wasakhayso oo ay beesha caalamka magaxxumo u geliso waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka itoobiya wixii ka dembeeyey itoobiya markii ay ku dhowaaqday laga bilaabo bisha julaay ee soo socota in biyoqabatinkaasi la bilaabayo masar waxa ay waday tallaabooyin kala duwan oo itoobiya cadaadis ku saarayso iciid adan jaamac lihn bel shirkadda dahabshiild waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo joogo guryahooda amaba se goobahooda shaqo ay helladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya apka tolk rimit sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga io dahab